السلام عليكم إلى دقي سوق سدان عجيب كبدن أو مدن إن لغو عبر قاتو وحاجري ويل يرا ويل كاسي وحاو ديغان جاي دوكسي مالين مال محكم ده إساق أو جوغة دوكسي جيسا وحا ورقات أسو ديوي معلين كيسي وحاو نكويري ورقات داني وحا دو جيدا ويا دادي ويل كي يرا مركي او كاسو تاقي اسكول كي وحا او جميتو يديسي إياغ أو خدين ايا أيو سي ويل كي يرا hooyadiisi warqada waxa uu u sheegay inuu u soo dhiibay macallinkiisi hooyadeena waxa ay furtay warqadii waa ayna akhrisay warqadii markii ay akhrisay hooyadii waxa soo daatay ilmadeedii si daran ayay u ooysay wiilkii yara ayaa la yaabay hooyadiisi hooyo maxaad la ooyneysa oo warqada maxaa ku qoran ayuu ku yiri balse hooyadiisi ayaa ku tiri wiilkayga yow warqadaana waxa ku qoran adigu inaad tahay wiilka uu akhliga badan ugu dadaalka badan oo waxbarashada badan dhammaan ardayda dhigata dugsigaadii macallinka sidaasi ayuu ii soo qoray ayay ku tiri hooyadiisi wiilkii yaraa aad ayuu u farxay habeenkii waxa uu saxday isaga oo faraxsan subaxii waxa uu dugsiga u aaday isaga oo ka dhaadhacsan in uu yahay midka ugu aqliga badan ugu aqoonta badan uguna dadaalka badan dhammaan ardayda dhigata dugsigaasi wiilkii yaraana dadaalkiisi dadaal dheeraad ah ayuu ku daray waxaana ka dhaadhacsanayd dhammaan inuu ka sare mari karo ardayda dhigata dugsigaasi waa uu dadaalay mar welibana waa uu guulaysanayay ilaa ay waxbarashadiisii ay ka gaarto heer sare wiilkii yaraana hooyadiisii intii uu wax baranayay ayay geeriyootay sannado badan ayaa ka soo wareegatay wiilkiina waxa uu noqday dadkii ugu saamaynta badnaa ee soo maray caalamka waxaana lagu sheegaa inuu yahay qofkii alifay iftiinka nalka nalkaani oo dunida sidaan iyo idin loogu iftiinsanayo qofkii alifay oo soo ikhtiraacay in uu isaga yahay ayaa la sheegaa wiilkiina waxa uu ka mid noqday mu'allifiintii ugu waaweynaa waxa uuna noqday dadka ugu saamaynta badan ee soo mara caalamka noloshiina waxa uu ka gaaray heer sare balse wiilkii markii uu weynaaday waxa uu soo xasuustay gurigii uu ku soo barbaaray in ay ka yaalaan xusuuso fara badan oo ka dhexaysa isaga iyo hooyadiisa waxa uuna soo aaday gurigii qadiimiga ahaa oo isagu ku soo barbaaray waxa uuna ka raadinayay waxyaabihii uu ku arki jiray gurigooda yaraantiisii sidii u barbaarayay guriga waxa uu furay armaajadii ay lahaan jirtay hooyadiisii balse armaajadii markii uu furay waxa uu ka dhex arkay warqadii yaraantiisii uu soo dhiibi jiray macallinkiisii oo lagu oranayay u geey hooyadaadii balse isagu maalintii warqadda loo soo dhiibayay hooyadiisa uu siinayay warqadda hooyadiisii keliya ayaa akhriday isagu ma uusan akhrin mana uusan arkin keliya hooyadiisii ayaa u sheegtay waxyaabo wanaagsan in ay ku qornaayeen warqaddaasi wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu furay warqaddii balse warqaddii markii uu akhriyay waxaa ku qornaa wiilkaadii waa wiilka uu madax adag ugu damiinsan uguna liita iskuulka sidaani haddii uu wax ka beddeli waayo wiilkaadii iskuulka waa laga soo oryinayaa ogow ayaa ku qorneyd warqadda wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu ilmeeyey ilmada ayaa ka daadatay warqaddii uu akhrinayayna waxa ugu daatay ilmadiisii si daran ayuu u ooyey waxa uuna ogaaday horumarkaani iyo heerkaani sare isagu uu soo gaaray in uu ku soo gaaray dhiirogelintii ay maalintaasi hooyadiisu dhiirogelinaysay in uu ku soo gaaray horumarkaani ayuu ogaaday waayo warqadda waxaa ku qornaa in uu isagu jaahil yahay waxba uusan baranaynin balse hooyadiisu maalintaasi warqadda ay akhrinaysay waa ay u beddeshay waxaana ay ugu beddeshay in uu yahay kan iskuulka ugu akhliga badan ugu dadaalka badan uguna aqoonta badan in uu yahay ayay ugu beddeshay hooyadiisii dhiirogelinta maalintaasi uu ka soo qaaday hadalka hooyadiisii ay u sheegtay in uu ku soo gaaray heerkaani uu ka mid noqday dadka ugu saamaynta badan dunida wiilkiina waa uu ilmeeyey waxa uu ogaaday maalintaasi hooyadiisa ay soo dhiirogelisay in uu ku soo gaaray heerkaani hadday u sheegi lahayd warqadda wax ku qoran wiilkaasi waa uu niyad jabi lahaa waxbarashadana waa uu ku liidan lahaa mana uusan soo gaari lahayn heerka hadda uu joogo wiilkiina waxa uu la ilmeeyey dadaalka iyo dhiirogelinta hooyadiisa ay u muujisay iyo sida xikmadda badan ay ugu fahansiisay wiilkeedii in uu ka qiimo badan yahay dhammaan ardayda dhigata iskuulkiisa wiilkiina waxa uu ogaaday dadaal isagu uu dadaalay in uusan ku soo gaarin heerkaani uu isaga hadda joogo oo uu ku soo gaaray dhiirogelinta iyo xikmadda hooyadiisa ugu beddeshay warqaddaasi inuu ku soo gaaray ayuu ogaaday wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uuna ahaa dadkii ugu saamaynta badnaa ee soo mara dunida dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa dhiirogeliyaha ugu weyn dunida waa hooyada waayo qof waliba oo horumar gaara waxaa ka dambaysa hooyadiisa
waayo hooyadu ilmaheedii wax ay ku barbaarisaa dhiirugelin raxmad iyo kalgacayl ay ku barbaarisaa ilmaheedii waayo diinteeni ayaa lagu sheegay xaqqa koowaad waxaa nagu leh hooyooyinkeena kan labaad waxaa nagu leh hooyooyinkeena kan saddexaadna waxaa nagu leh hooyooyinkeena aabbaha xaqa uu leeyahay waa kan afaraad meesha waxaad ka dareemi kartaa weynaanta iyo mudnaanta ay ku leedahay noloshaada hooyadaada mudnaanta koowaad iyo xaqa koowaad xaqa labaad iyo xaqa saddexaadba waxaa leh hooyada wax aad meesha ku dareemaysaa hooyadaadii haddii ay meesha ka baxdo aabbahaadii booska hooyadaadii in uusan buuxin karin adeerkaada abtigaada eeddadaada dhammaantooda in aysan buuxin karin hooyadaadii booska ay ku jirto waayo ilaahay ayaa qiimahaasi u yeelay qiimahaasuna waa ay leedahay waayo raxmadda iyo naxariista iyo kalgacaylka ilmaheeda ay u muujiso ma jiro qof u samayn kara ilmihiisii heer waliba uu qof gaaro waxaa ka dambeeya hooyadiisa mustaqbal waliba oo qof gaaro waxaa ka dambaysa hooyadiisa waa dhiirugeliyaha koowaad dhiirugeliyaha labaad iyo dhiirugeliyaha saddexaad waa hooyada waayo aabbahaadii haddii uu isku dayo in uu ku dhiirugeliyo waxaa laga yaabaa in uu ku garaaco amase xoog uu kuu sheegto adiguna aad ka carootid sidaasi aad ku noqotid qof caasi waalideen ah balse hooyadaadii waxay kuugu muujinaysaa dhiirugelintaada naxariis raxmad iyo kalgacayl waxyaabo badan ayay kuu dabaraysaa wixii xumaan ah ee lagugu sheego wanaag ayay kugu beddelaysaa adiguna waxaa laga yaabaa dhiirugelin badan inaad ka qaadid oo noloshaadii iyo mustaqbalkaadii aad ku guulaysatid mar weliba waxaa wanaagsan in baari loo noqdo oo laga dambeeyo hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena qisadii yaraydna inta hinoo joogto walaalaha ku xiran janaalka Abdixakiin Buruu fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janaalka inaad noo laygaraysaan aad sheergaraysaan sabskraabna aad dahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.